haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyey awooddii iyo siyaasaddii xooganeed ee taabid cabdi ayaa dib usoo laabatay islamarkaasina xisbiga awoodda shacabka ayaa dib loo furay islamarkaasina waxaa macquul ah doorashada soo socota inuu halkaasi shacabka intooda badan ay aada u jecel yihiin taabid cabdi waa guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahna nin aada u naxariis badan gudoomiyaha xisbiga awoodda shacabka mudane taabid cabdi maxamed ayaa maanta oo khamiis ah taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2020-ka ku daahfuray xisbigiisii awoodda shacabka kadib furitaanka xarunta hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka mudane taabid cabdi maxamed ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta dhexe ayaa si kooban wuxuu uga hadlay xaaladda soomaaliya ula wadaagay aragtida ujeedka iyo himilada xisbiga awoodda shacab isla markaasina aada u jecel yihiin shacabka soomaaliyeed ninkaa lagu magacaabo taabid axmed taabid cabdi ayaana dhaqaaqyo siyaasadeed aada u eel looga jecel yahay gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan reer muqdisho xisbiga awoodda shacabka wuxuu rumaysan yahay in ay muhiim tahay in aan wax bedelno habfakarka dhammaanteenna na ragaadiyey na bedelay ficiltanka qaldan iyo wada qabsiga la'aanta ee ah facaa iska celi kuna bedelno wuri fikirka ah facaaga wax la qabso iyada oo laga dhaqan gelinayo maamulka dowladeed iyo macaamilka bulshada dhexe ee soomaaliya ayuu yiri si aan kala duwanaanshaha aragtida siyaasadda fikirka iyo deganaa wuxuu yiri iyo deegaankaba ay inaga hor istaagin in aan wax ka shaqeyno ayuu yiri darteena inaan ka wada shaqeyno wuri danteena guud jiilka soo korayana ay ka beermo uu yiri habfakar ku salaysan in wada shaqeyn uu wanaag iyo horumar ku gaari karo uu yiri hogaamiyaha taabid cabdi maxamed oo lagu yaqaano in inta badan shacabka soomaaliyeed aada u naxariisto xisbiga awoodda shacabka himilooyinka uu hiigsanayo oo kooban waxaa ka mid ah ayuu yiri kow ilaalinta jiritaanka iyo madax banaanida qarankeena soomaaliya laba nabad iyo xasilooni ku soo laabata dalkeena iyada oo loo marayo yiri siyaasad ku dhisan wada shaqeyn qaran gobol iyo caalamba ayuu yiri saddex u horseedida dalkeena bulsho siyaasad iyo dhaqaale furan oo uu saldhig u yahay uu yiri qaabdhaqan islamarkaasina nabad ku wada noolaansho iyo wax wada qaybsi qaran oo caalamba ah ayuu yiri intaa kadib mudane taabid cabdi ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ah ee dalka jiro ee dalka hadda ka jiro iyo halka uu u jihaysanayo dalkeena ugu jiro dib u soo kabashada iyo kusoo dabaalida dowladnimo loo dhan yahay oo dhammaystiran ayuu yiri arrimaha doorashooyinka 2020-2021 xisbiga awoodda shacabka aragti ahaan waxaa qabaa in ay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo uu yiri doorasho sharci waafaqsan shacabka cod yeesho kuna salaysan uu yiri nidaam xisbiyada badan waqtigeedana ay ku dhacdo sida u qeexan dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya sidoo kale hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka ayaa sheegay inuusan xisbiga awood shacab u taagnayn danta qof koox iyo deegaan gaar ahba balse waa mid u taagan hirgelinta aragti cusub oo aan wax uga bedelno wiri wacyiga iyo waaqiga ee dalkeena iyo dadkeenu ku haraysan ayuu yiri waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay xisbiga awoodda shacabka ma ahan oo yiri mid u taagan danta qof gaar ah koox iyo deegaan gaar ahba balse waa mid u taagan oo wari hirgelinta aragti oo aan wax uga bedelno wacyiga iyo waaqiga dadkeena iyo dalkeenu ku haraysan yahay oo aan uga heli karno wari cabsida iyo rajo xumada ka dhalata nabadgelyo darada iyo daruufaha nololeed ee uu ummadeena daahshatay ayuu yiri taabid cabdi maxamed oo ah hogaamiyaha ugu dambeyntii hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka mudane taabid cabdi maxamed ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku waxyeeloobay
qaraxii ka dhacay 28-kii bishii December ee sanadkii tagay 2019 ka dhacay X Control af gooye magaalada Muqdisho kaasoo qasaaro xoog leh inta badan dad rayid ah ay ku geysteen isla markaasina tacsi u diray dhammaan eheladii iyo dadkii ku waxyeeloobay ee halkaasi ku sugnay si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa siyaasadiisa soo bandhigay isla markaasina xaruntiisa ka furay magaalada Muqdisho taas oo gilgishay siyaasadda dalka Soomaaliya isla markaasina dowladda nabad iyo nolol ay ogtahay in ninkani siyaasadiisa ay tahay mid ay shacabka jecel yihiin isla markaasina ah nin soo jiidasho badan ayaa iminka waxa la leeyahay loolan adag ayuu halkaasi ka wadaa si kastaba ha ahaatee nala joog oo subscribe saar calaamada media dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dhuusamo reeb iyo tartanka loogu jiro guddoomiyaha baarlamaanka cusub ayaa iminka shirar isdaba jooga halkaas ka socdo maanta oo khamiis ah ayaa la filayaa in xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka galmudug ay dhageystaan khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug isla markaasina qof waliba laga dhageysanayo waxqabadkiisa ta guddoomiye ahaan musharaxiinta isdiiwaan geliyey ee ku tartami doona xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo gaaraya ilaa 7 xubnood ayaa shalay isdiiwaan geliyey iyaga oo sidoo kalena gudbiyey taariikh nololeedkoodii iyo waxqabadkoodii qaarkood saddex musharax oo ka mid ah 7 musharax ee isdiiwaan geliyey ayaa u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug waxayna kala yihiin rag aad u cad oo ay kala wataan xasan sheekh maxamuud farmaajo iyo qolada lagu magacaabo ahlu sunna waljamaaca ama nin maxaafid caadi iska ah sida la sheegay maxamed nuur gacal oo ay wataan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre xildhibaan cabdinaasir aadan cusmaan oo ay si weyn u taagansan yihiin ama ka mid ah xisbiga xasan sheekh maxamuud islamarkaasina garab la ah mucaaradka cabdullaahi axmed calasow ayaa ah nin muxaafid islamarkaasina loo badinayo inuu ka mid yahay ahlu sunna waljamaaca laga yaabay inay saas ay dhacdo sidoo kale musharaxiinta guddoonka ku-xigeenka goobaad ayaa iyo labaad ee xilka u taagan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa ku dhawaad 4 qofood oo musharaxiin ah isla markaasina guddoomiyaha koowaad iyo labaad ee baarlamaanka u taagan maalinta berriya oo jimco ah ayaa lagu wadaa in magaalada dhuusamo reeb ee caasimada galmudug lagu qabto doorashooyinka guddoonka baarlamaanka galmudug isla markaasina halkaasi lagu yagleelo guddoomiye baarlamaan cusub ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada ayaa aad loo adkeeyey iyadoona waddooyinka lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya sida gaarka u tababaran ee halkaasi lagu daldalayo bilihii lasoo dhaafay tartanka xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo cidda ku guuleysan karto ayaa laga ogaan doonaa cidda leh awoodda ugu badan ee baarlamaanka galmudug oo ay ku tartamayaan xisbiyada mucaaradka dowladda soomaaliya iyo musharaxiinta madaxa bannaan ee ugu horeeyo cabdiraxmaan maxamed tuuriira oo ah taliyihii hore ee nabad sugudanisa islamarkaasina u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi galmudug si kastaba ha ahaatee xiisadda aad ayay washwash u tahay waana kacsan tahay dhinaca kale ciidamada amniga muqdisho oo dilay nin hubaysan oo la socday mooto bajaaj islamarkaasina meydkiisa meeshaas dhigay ciidamada ammaanka dowladda soomaaliya ayaa ku dilay magaalada muqdisho nin ku hubaysan qoriga AK-47 oo kadib markii ay ka shakiyeen islamarkaasina rasaas la dhaceen falkaan ayaa xalay ka dhacay isgoyska maanaboolya ee degmada shibis kadib markii ciidamada halkaasi ku lahaa bar kontrool kusoo baxay nin hubaysan oo la socday mooto bajaaj wadada maraysay isla markaasina istaajiyeen kadibna ay dileen waran mar dambe soo baxay ayaa sheegaya in ninka la dilay uu ka mid ahaa ilaalada guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada kaaraan ee gobolka banaadir isla markaasina laga sheekeeyay asigoona bajaaj saarnaa qurigiisina iska watay dilka ka hor ninka hubaysan iyo ciidamada ammaanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray muran xooggan oo sababay in markii dambe rasaas lagu furo ninka qoriga watay isla markaasina goobta ku dhintay ciidamo kala tirsan dowladda ayaa dililka kadib halkaasi gaaray iyagoo qaaday meydkii iyo qorigii oo ku hubaysnaa ninka dilay mana jiro war ciidamada ammaanka kasoo baxay ee degmada kaaraan isla markaasina lagu caddaynayo falkaasi halkaasi ka dhacay si kastaba ha ahaatee waxaa soo baxay war maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo dadka inta badan si bilaa micno daraa u dilo dhinaca kale xildhibaan sheegay inuu ka badbaaday weerar la doonayay in lagu khaarijiyo isla markaasina si la yaab la ugu badbaaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu rasaasiyey xari magaalada Garowe ee caasimada Puntland xildhibaanka oo magaciisa la yiraahdo Faarax Maxamed Dalman ayaa dabley aan la garanaynin ay rasaas ku fureen xilli uu u sii galayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe isla markaasina rasaas ood laga qaaday ayaa ka badbaaday Faarax ayaa sheegay in la rasaaseeyey balse uu ka badbaaday kadib markii uu iska difaacay weerarkii lagu soo qaaday sida uu sheegay xildhibaan Dalmar ayaa weerarka kadib bartiisa Facebook ku soo qoray hadday anigu igu taamayaan
تير بيران وحيري تير بيران أهيه الحمد لله والنبات قبا أيوري لما أقع إلا أي هدا عدة ورر تحليبان كأي السبب تكدم بيس بلسة عيد مدى أمان كبود لنا ياشيغي إني ودان باريتانو أرين تاسكو سابسن سي أرين تاسي لوسو قادو سيكا سواها أها تحليبان كاني أيا وحالي رواقو كبت بادي ورر كلاقو سوقاضي أسيقون البرتيسة فيسبوك سو شيغي دينا عاد كلا وحا وضا كلمي وزير عود إيا نينكو قابل سان قرامي مدوبي إيدان كصوماليا Somali xarameed midoobay oo ka wada hadlay kordhinta taageerayaasha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Danjire Ahmed Ciise Cawda ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ku xigeenka wakiilka xogaha guud ee xarameed midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna xiriiriya xarameed midoobay isla markaana ah isku duwaridaha arrimaha bini'aadnimada ee howlgalka kaalmeynta xarameed midoobay ee Soomaaliya UN som ayaa liri Danjire Cawda iyo Adam Abdul Mawla ayaa ka wada hadlay xoojinta dadaalada lagu doonayo in lagu sameeyo iskaashiga wax gal leh oo taageero hay'adaha kor lagu qaado heerka gargaarka bini'aadnimada iyo barnaamijyada horumarinta ayaa liri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ahmed Ciise Cawda ayaa qaramada midoobay ugu mahadceliyay taageerada joogtada ah ee had iyo jeerba siiyaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed wadabeyntii arrintaasi waxay isku afgarteen in taageerada la siin laba jibaaro isla markaasina ay noqoto kaalinteedu ay ka soo baxaan qaramada midoobay sidoo kale wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ayaa intiisa badan siyaasadda soomaaliya ku dhex jiro isla markaasina gobollada iyo degmooyinka dalka soomaaliya gaara asigoona arrintaasi ka wada waawan si kastaba ha ahaatee war xiisala ayaa noo soo socda daawada kurtixnaw calan sida media oo subscribe saar gambalalkana furasi oo kugu soo dhaco notificationka dhalow oo ku soo siiyo kadibna aad la socoto wararkii ugu dambeeyay waa isdaba joog war xiisale fadlan nala joog. Haddaad doorataan hadaan magaalada nabad keenay waayo baabuurtu waa weynay tan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi suma wallahi wallahi suma wallahi